fanaaniinta hawlada waaberi oo magaalada caasimadda ah ee muqdisho kulan ku yeeshay ayaa tacsi u diray eelada allaha u naxariistay jilaagii caanka ahaa ee lagu magacaabayay ibraahim ismaaciil sugule oo ku magac dheera sooraan oo ku geeriyooday magaalada burco ee somalilan waxaana ay eebbe uga baryeen inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday culinta waa ilaahay ilaahay inuu samir ka siiyo iyo inta fanaaniin soomaaliyeed oo idilo dunida dacaladeeda ku kala nool waxaanu leenahay samir iyo iimaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ma lahan xuduud fanku ma le deegaan ma le cid gaar u leh ma jirto fanaankaas ka baxay ummadda soomaaliyeed dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo iimaan allah ka siiyo ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariis maanta ducu inooga baahan yahay dadka soomaaliyeed daafaca caalamka meel walbay ka joogaan sooraan maanta qof loo sheegayaa kuma jiro waxaan u weydiinayaa dadka soomaaliyeed inay u soo duceeyaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa allah inaga siiyo waxaan filayaa abwaan sooraanaanu ka bixin fanka keliya ee uu ka baxay ummadda soomaaliyeed ama inta soomaali ku hadasha oo dhan inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun halka saaka waxaan isugu nimi kooxdii waaberi madaxdeedii iyo bahda warfaafinta tiim ka socda inaanu u tacsiyeyno ilaahay ha u naxariistee ibraahim ismaaciil sugule oo loo yaqiin sooraan wuxuu ahaa nin si walba qayb kasta oo fanka nin aqoon u leh sooraan ayaa ahaa abwaan fanaan iyo jilaa caan ka ahaa geyga soomaalida ay degto isagoona keenay riwaayado xiiso gooni ah u lahaa bulshaweynta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xumar goxurbaynta city jowhar